كره waxay muhiim noogu tahay boqolkiiba 30 in la helo bulsho madici karto in la yiraahdo qayb kamid ah ba maxaa la dhahaa ii sheegay shaqeynaysa hadii la rabo in la gaaro hormar hadii la rabo in la gaaro baraare hadii la rabo in la gaaro wadankan uu gaaro hormar dhaqaale hadii la rabo in maxaa la yiraahdaa ii sheegay la helo Soomaaliya horumarsan waa in dumarku ay ka mid noqdaan ka qayb qaataan siyaasadda waana ka qayb qaataan horumarka waxbarashada horumarka dhaqaalaha horumarka dhiraynta iyo agriculture ka waa in ay ka qayb qaataan wax walba oo wadankan ka dhacaya sida kaliya kaga qayb qaadan karaana waxa weeye in ay jiraan gabdho ku jira baarlamaanka oo u dooda xuquuqdaas maqan oo sharci walba ku soo dara boqolkiiba 30 ma ahan maxaa la yiraahdaa wax aanu qalanno laakiin waa wax aanu ka maarmi weynay hadeertaan insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu boqolkiiba 57 aan qaadan doono maadaama bulshada aan ugu tiro badan nahay fursada sanadkan aan haysano waxa weeye baarlamaanka waxaa ku jira 67 gabdhood oo isku xiran oo dagaalyahanna ah oo xaqooda yaqaana oo indhaha kala haya fursadaas oo ayna siiyeen gabdhihii naga horeeyay oo baarlamaanka soo galay fursadaas oo maalinba meel soo gaaraysay fursadaas oo maxaa la yiraahdaa ii sheegay aan ahayn fursad hadda iska dhalatay ee ah fursad soo socotay ilaa ay hadda ka qaangaadhay xilligii qaangaarkay joogtaa xilligii qaangaarka maadaama ay joogtayna waxaan joognaa xilligii aan miraheeda guran lahayn oo siyaasadda ka qaybgalkeeda uu meesha ugu sarreysa gaari lahaa ka qaybgalka siyaasadda keliyana ma ahan baarlamaanka oo keliya waa inaan helo gabdho wasiiro ah oo ragga hadii 67 wasiir ay yimaadaan 20-keena wasiir waa inay bannaan yaalaan hadii ay yimaadaan 20 agaasime waa in la helaa inay maxaaldaha 8-9 ay yihiin gabdho ma ahan keli ah inaan helo xildhibaano nambarkaas ah hadii 300 oo xildhibaan ay jiraan 100 xildhibaan gabdhaa keliya ma aha waxaan doonaynaa meel walba in gabdhuhu ay cadaalad ku helaan waxaan raadinayno ma ahan maxaaldaha sinaan waan ognahay fursadii waa u simannahay laakiin waxaan doonaynaa cadaalad bulsho inaan helo rajadeena mustaqbalka waxay gaarsiisan tahay waxay gabdhuhu doonayaan waa xuquuq waa waxay leeyihiin sida iyagu ay jecel yihiin in ay maxaaldaha wax u helaan baan anaga go'an insha allahu tacaala haddii anagu aan nahay gabdhihii baarlamaanka waxaan ku faraxsanahay gabdhaha banaanka jooga iyagana ay civil society-ga ahaadaan ama ha ahaadaan gabdhaha maxaa la yiraahdaa ii sheegay sektorada kala duwan ka shaqeeya in ay maantaytuna kula jiraan dagaalkan iyo dadaalka aan ugu jirno in la helo ka qaybgal siyaasadeed ka qaybgal bulsho ka qaybgal shaqo oo dhammaystiran oo buuxa waana helaynaa inshaa allah.